labadii oo wax dhiman bay ahayd. Anigu marka gurigan ka maqnaa xaafadayda kale aan joogay. Guriga markay xabadu saa u dhacday baa la soo garaacay. Booliskuna way tageen. Waxa marka hore dhagxaan baa ayaa lagu tuuray. Kadib markay cid soo bixi wayday askartuna way joogeen labada guriba. Markii dhagxii lagu soo bixi waayay baa marka rasaas la bilaabay. Marka rasaasu waxa guriga hurdada gabadha iyo carruurta ay hurdeen ayaa lagaga bilaabay marka dhinacyada. Qofna labana xagga hore ee askartu joogaan ayaa xabada ka soo riyeen si u marin habaabiyaan. Laakiin waxa weeye arrintaas waxay noqotay mid runtii askartu ay iska caabiyeen, si fiicanna way u dhacday. Wax dhibaatina may dhicin runtii. Laakiin waxaan u arkaa cid caqli xumo u keentay xabada noocaasi inay dhacdo. Xabadii la doontay caruurtii, qofku hadduu wax doonayo ama wax diidan yahay, de hal cad baa la bareeraayay, may ahayn waa duqonimo baan u arkaa. Arrintana kulley waa arrin baadhisteeda aan ku jirno, kana hor dhici maayo. Waanay soo bixi doontaa insha Allah. Berdhowadee waad ogeydeeno hawlgal dhul dan guud ah ayaanu ku jirnaa, ilaa iminkan gacanta ku haynaa. Hawlgal joogsadayna maaha. Arrintan waxba maan isleenahay. Marka anagu maskaxda aad u rogrognay inay salka ku hayso dhulkii danta guud ahaa ee gacanta dawladda ku soo celin. Dadka waxaanu ku heshiin laanahay war corona jira hala kala baaho ayaanu ku heshiin laanahay oo dantoodii baa laga hadlayaa. Dan guudna dee maxaad u maleen? Iyo nin dhul laga qaaday. Dhulna lagama qaadine dhulkii danta guud ahaa ee caadaysteen weey. Marka waxa weeye howlaha unbay salka ku haysaa, tuhuna badanna waa qabnaa runtii. Laakiin waxa weeye ka hor dhici maayo marka baadhistaasi ay dhammaato unbaanu sheegi karaynaa wuxuuna soo baxayaa. Waa ogeydeenoo berrowed gubitaan baa magaalada ka dhammaan waayay. Culimadu masaajidda ka kacan way habaareen. Habaarkii waxba u iftiimiyey, qaarna waa dhiman yihiin weli. Tanina tiibay salka ku haysaa runtii. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay tana u qashifanto insha Allah. Hadduu xaqoo qofkaas xabada ku ridayna, ilaahay xaaladiisa ha asturo. Haddaan ba idiin sheegayaa, hadduu xaq darro ku ridayna, qashifadii hore oo kalun bay daba raaci doonto insha Allah. Waana wax muuqan doona. Horumarka ayaa dadku ka soo horjeedaan. Marka waxa weeye qofku hadduu horumar la yimaado, macnaheegu waxa weeye dadkeenu waa shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka TalkRemit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega eDahab.